بسم الله الرحمن الرحيم هلكني وصهن أكاديمي هويق برشدة أقوانت يو حرفدها ولي وحن كو دي جرنان كورس كاينو أغو مقعد درني بيولوجي وينو كو برانينو فوم فور أما grade 12 أما فصل كلابي طبنات مركزي وح برشدة نداميقا مركز لغا هلا يو وحن مرينا lesson 10 ومركزي 10 طبنات عشر كنا وحن كجاهلي دونا و the peripheral nervous system يعني مركا كجاهلي دونا وهابلسكا درين سدها كوا مركاسي قيبت درفها حتى يعني عشر كان وجاهلي دونا وهافلا السجال كي عشر إنه هري أصدا وأنا يسيف يعني لو فهمي هدي أجران سؤال كوسابسا السجال كاس عشر نو ودين سوي دين كرتا واتساب يدنا جلس وهذي كرتا أما إيميل يدنا صادري كرتا أديكو إيميل كي عنوان وجاهلي جايو قيبت أدربتو إن هذا السؤال إن جوي ديسو سدوك الحفلة تروي كي أكجدي مقالة دي hore ee sagaalka aha in la qaatay am haddii kadib la qaadan doono taa ku saabsanaydeen cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo in gudaha uga marka course ku waa biology ma ahan biology ma ahan ee dhawaaq iska sah waa biology in form 4 aan ku baranayno ama fasalka 4 ee dugsiga sare waa lesson 10 10 ka tabanaad waa the peripheral nervous system yaan kaga hadli doona waa habriska daran sidaha qaybta ee darfaha xigta ayaa markaas loo yaqaan marka hore aynu ka qaadano an overview oo markaas ah aragti guud oo ku saabsan peripheral nervous system ka inuu aadna marka waxa la yiri the peripheral nervous system habriska daran sidaha qaybta darfaha xigta isaga consists of wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah ee cranial nervous iyo sidoo kale qayb kale oo la yiraahdo spinal nervous iyo markaas ka kooban yahay yani consisting kiisa marka laga hadlayo waxa uu ka kooban yahay waa labadaas qaybood way waxa la yiri marka the peripheral nervous system habdiska dareen sidaha qaybta darfaha xigta consists of wuxuu ka kooban yahay ko ama ee waxa la yiri waa cranial nervous waxa la yiraahdo dareemaha maskaxda ka soo baxa maskaxda ay ka soo baxeen way waayo waxa la yiri marka these are waxay yihiin kuwani waa nervous way nerve waxa la yiraahda bundle of neurons xirmo oo unugyo dareen sidayaal ah oo leh lakabyo epineurium preneurium iyo endoneurium ayna hore u soo qaadanay leh kuwaasi ayaa markaasi waxa waaye nervous kaas lagu magacaabo waxa waaye bundle of neuron wa koox oo markaasi unugyo dareen sidayaal ayaa markaasi loo yaqaan soo marka cranial nervous nerve marka waxa waaye bundle of neurons waaye waa xirmo marka oo unugyo dareen sidayaal ah cranial nervous nervous ka oo markaasi ka faraxma maskaxda ka faraxma cranialka cranium waxa la yiraahdaa lafta gambada ayaa la yiraahdaa lafta maskaxda saaran these are kuwani waxay yihiin ama cranial nervous ku xaliili waxay yihiin are nervous way wa nervous way ama bundle of neurons way that arise from kuwaas oo kasoo baxa the brain maskaxda ayay kasoo baxaan and innervatus waxayna ku fidaan ayagu areas meelaha in head ee madaxa and face me madaxa iyo wajiga kaliya ay markaas ku soo fidaan nervous ka oo cranial nervous ka ayaga waxay arise from kasoo baxaan the brain ay kasoo baxaan and innervatus waxayna ku sii fidaan ay ku sii baahan in the head madaxa and face iyo markaas sii aadan iyo wajiga waxa ay leeyahay there are waxa jira 12 pairs 12 joog oo cranial nervous ah yaani waxa waye dareemo oo maskaxda ka soo faraxma kuwaas oo aadamahay madaxa iyo wajiga aada waxana laga helaa in human jirka ee aadanaha ayaa markaas laga helaa qaybta labaad waxa lagu magacaabaa spinal nervous ee leedahay the nervous ka spinal ka maxankulaha ka faraxma waxa la yiri these are kuwan waxay nervous waye that arise from waxay ka faraxmaan ay ka soo baxaan spinal cord ay ka soo baxaan ay xangulaha ay ka soo baxaan and innervatus waxayna ku baahan the limbs adimada and trunk iyo trunk waxa la yiraahdaa all body parts except limbs and head dhammaan qaybaha jirka marka laga reebo madaxa iyo sidoo kale ay adimada ayaa waxaa la dhahaa trunk ayaa markaas loo yaqaanaa caloosha saableyda waxa waaye qaybaha soo dhan waxaa la isku dhahaa the lamb waxa trunk ayaa markaas la isku dhahaa soo marka spinal nervous waxaa la yiri these are kuwan waxay nervous way that arise from kuwaas oo kasoo baxa maxay ama kasoo baxa dheh the spinal cord ay kasoo faraxmaan ay kasoo ka yimaadaan an innervatus waxayna ku sii fidaan the limbs adimada and the trunk iyo markaasi ku sii fidaan waxa la yiri marka there are waxa jira 31 pairs wax way 1 iyo 30 joog oo spinal nervous ah
ayaa waxaa laga helaa in human jirka ayaa laga helaa prefrontal nervous systemka, cranial iyo spinal nerves way, waa kuwa maskaxda ka faracma iyo sidoo kale kuwa spinalka maxangulaha ka faracma. Nervesna waa bundle of neurons way collected into, yani waxa way koox oo neurons ama xirmo oo neurons ah oo si wada jir ay isugu xiran, kuwaasoo lakabyo oo epineurium, perineurium iyo interneurium oo aynu horey usoo qaadanay leh. Cranial nerveska iyaga waxay ka faracmaan maskaxda ay ka yimaadaan, waxaynu usii baahan madaxa iyo wejiga keliya ayay markaas sii tagaan. Cranial nerveska tira ahaan bini aadanka marka laga hadlayo 12 ayaa ku jirta oo beeris ah joog ah, yani laba laba way. So marka cranial nerveska 24 hadii la waasax, 12 pairs hadii loona waasaxda, marka waa arrin muhiim ah oo markaasi loo baahan yahay in la fahmo. Spinal nerveskana waxaa la yiri nervis waayo waxay ka yimaadaan spinal cordka ama xangulaha ay ka yimaadaan, waxayna kusii baahan limbiska wadimada ah iyo trunk. Kuwii hore waxay ahaayeen waxay kusii baahan head and face, kuwana waa limbis and trunk. Kuwan marka tiro ahaan waa 31 pairs waayo, 31 joog waayo, ama si kale aan u dhahno 62 way spinal nervis oo laga helo humanka. Waxay ka soo faracmaan spinal nervis ka spinal cord oo xankulaha ah, halka cranial nervis ka ay ka yimaadaan the brain. Marka waxaan filaa qaybtan in si fiican loo fahmay. Aan sii wadno marka prefrontal nervous system ka markaan ka hadlayno ama habdhiska dareen sidaha qaybta tarfaha xigta, includes wuxuu isugu jiraa all neurons, dhammaan unugyada dareen sidayaasha that are not part, kuwaasoo aan qayb ka ahayn, kaasoo aan qayb ka ahayn ama unugyo dareen sidayaasha soo aan qayb ka ahayn of central nervous system, habdhiska dareen sidaha ee markaasi bartamaha aan qayb ka ahayn ayuu markaas ka kooban yahay. Kuwaasoo include ay ka mid yihiin sensory neurons iyo motor neurons ayaa markaasi ka mid ah prefrontal nervous system. Ilaan prefrontal nervous system ka waxaa la yiri kuwa darfaxayga way. Sensory neurons kana darfaxay ka yimaadaan oo maskaxda sii aadaan, motor neurons kana maskaxda ama waxa loo yaqaan CNS ka ka yimaadaan oo waxay yimaadaan qaybaha kale ay markaasi yimaadaan. Soo marka sensory neurons iyo motor neurons ama motor division iyo sensory division waa prefrontal nervous system ka markaasi hoostagaan. Motor neurons marka unugyada dareen sidayaasha maskaxda iyo xangulaha fariinta ka soo qaada, amarada ka soo qaada, kuwaasoo laga helo in prefrontal nervous system laga helo habdhiska dareen sidaha qaybta darfaha xigta laga helo can be classified further. Si dheeri ah ayaa waxaa markaasi loogu kala abla ablayn karaa aspin inay yihiin either part, labada qayb ka mid ah labadan oo ah somatic nervous system or mise part of autonomic nervous system ayay markaasi noqon karaan. Somatic nervous system ku hawaya habdhiska dareen sidaha ee somatiga ah ee voluntariga ah, yani waxa way ikhtiyaari ah ee ayagu u shaqeeyo. Tusaale heart rate ka oo kale, garaac wadnaha, breathing ka neefsiga waa somatic nervous system. Autonomic na waxaa waaye kuwa involuntarily ah, waaye involuntary nervous system waaye. So marka prefrontal nervous system ka wuxuu isugu jiraa dhammaan unugyada aan qayb ka ahayn CNS ka oo central nervous system ka, waxaana ka mid ah sensory neurons iyo sidoo kale motor neurons. Motor neurons ka waxa la yidhi oo laga helo prefrontal nervous system ka ayaga waxaa loo kala ablayn karaa si dheeri ah, ayaa waxaa loo kala ablayn karaa inay noqon karaan labo midood. Prefrontal nervous system ka labo midood uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa somatic nervous system mid voluntary ah ama autonomic nervous system oo mid aan voluntary ahayn oo involuntary ah. Aynu mid u kala qaato. Marka hore waxaan ku hormareynaa somatic nervous system. Waxaa la yiri nervous in somatic nervous system, nervous ka laga helo somatic nervous system ka laga helo ayaga relay, waxay u dhahay information, waxay u dhahaysiyaan information, warbixinta waxay u dhaxaysiyaan labo meelood oo ah from inay ka keenaan external sensory receptors, dareen ogaadayaasha dibadda ayay markaasi ka soo qaadaan, to waxay keenaan central nervous systemka, ayay markaasi keenaan nerviska laga helo somatic nervous systemka. Really waxay u dhaxayaan ama waxay dhaxayaan iyaga ama connecting ay ku sameeyaan, ay isku xiraan information, warbixin ay relaying ku sameeyaan, warbixintaasoo from ka timaada external sensory receptors, dareen ogaadayaasha dibadda markaasi ka yimaada, to waxayna geeyaan wixii markaasi ay heleen oo information ka central nervous system ka markaasi geeyaan. Waxaa la yiri ana motor nervis, marka motor nerviska oo markaasi maskaxda fariinta ka soo qaada ayagana relay, waxay u dhaxeeyaan, waxay dhaxaysiyaan information,
kaasoo marka laga soo qaado from the central nervous system to waxa la geeyaa skeletal muscles, murqo qalfoofeedyada ayaa markaasi la geeyaa way central ama waxa markaan ka hadlayno motor nerveska waxay isku xiraan warbixino kuwaas oo laga soo qaado central nervous system ka isla markaana la geeyo skeletal muscles ka la geeyo usually marka inta badan this is a voluntary kani marka somatic nervous system ka inta badan waa voluntary way mid ikhtiyaari ah way waa mid tatawuci ah yani si iskiis marka u shaqeeyo way however si kastaba ahaatee not all reactions ma ahan dhammaan falcelinada ay sameeyaan the central nervous system habdhiska dareensidaha ee qaybta dart ee bartamaha xigta are the central nervous system are voluntary yani waxa way inay yihiin kuwa voluntary yani si kastaba ahaatee ma ahan yani hadalkaas madama aan usually this is voluntary madama aan soo dhaahnay waxa la yiri however si kastaba ahaatee not of the of all not all reactions in the central nervous system ma ahan dhammaan reactions ka ama falcelinada CNS ka ama central nervous system ka meshan central nervous system yani marka la soo celiyay are voluntary inay yihiin macnaheeda ma ahan waxa la yiri marka some responses jawaab celino qaar ayaa are resulting waxay ka dhashaan of reflex jawaab celin degdeg ah ayay markaasi ka dhashaan reflex wax way rapid automatic response yani markaasi soo sheegnay wa soo qaadanay casharka u dambeeyay yani marka ku soo qaadanay which is kaaso markaasi ah fast response jawaab celin degdeg ah to change si loo bedelo maxay in the environment deegaanka si wax loogu bedelo so marka somatic nervous system ka peripheral ka mar laba loo qaybiya wax loo qaybiya somatic iyo wax loo yaqaan autonomic so marka somatic ayaan qaybtan ka hadlayna nervous ka laga helo somatic nervous system ka ayagu waxay isku xiraan warbixino laga ka yimaada external sensory receptors dareen ogaadayaasha dibadda markaasi ka ogaada tu waxay geeyaan central nervous system ay geeyaan aan motor nervous ka laga helo somatic nervous system ka igana waxay isku xiraan warbixin ay wadaan ay u dhaxeeyaan central nervous system ka iyo skeletal muscles ka isku xiraan somatic wa usually this is voluntary inta badan wa voluntary ayaa la yiri si kastaba ahaatee ma ahan dhammaan reactions ka central nervous system ka isameen inay voluntary ay yihiin ma ahan qaar ka mid ah jawaab celinada ka dhasha central nervous system ka ama reflex ka ka dhasha which is fast response way yani jawaab celin degdeg ah way to change si wax loogu bedelo in the environment deegaanka si wax loogu bedelo marka aan aadno qaybta labaad ee markaasi peripheral nervous system ka uu ka kooban yahay waxaan la yiraahdaa autonomic nervous system ee la yiraahdaa this system marka habdhiskani Curtis wuxuu qaadaa impulses ayuu qaadaa muujado dareen sida ayuu markaasi qaadaa taasoo ka timaada from the central nervous system habdhiska dareen sidaha bartanka ka timaada tu waxay sii aadaa heart wadnaha and other internal organs iyo xubno gudaheedyo kale ay markaasi ay gaartaa so marka systemkan wuxuu wadaa impulses ayuu wadaa kaasoo impulses kaas ama muujadahaasi ama fariimaha si dareen sidiyaashaas ka yimaada CNS ka yimaada waxayna geeyaan wadnaha iyo sidoo kale other internal organs xubno gudaheed kale ay markaasi ay geeyaan the body marka jirka respondis wuxuu u jawaab celiyaa maxay involuntarily ahaan ayuu markaasi u jawaab celiyaa si aan tadawuci ahayn si aan ikhtiyaari ahayn si iskiis aan ahayn not under conscious control ma ahan mid markaasi xukumid markaasi ku basic reason ma there are marka waxa jira two branches laba fara do autonomic nervous system ka isagana laba fara ayaa markaasi loo qaybiya hore peripheral ka waxaan u qaybinay mar dhowr qab dhowr markaasi qaybood ayaan marka u qaybinay dhowr mar ayaan qaybinay dhe mar waxaan u qaybinay somatic iyo autonomic autonomic marka isagana laba fara ayuu leeyahay midka koowaad waxa la yiraahdaa sympathetic nervous system sympathetic nervous system isaga waxa la yiri is most active inta badan waa mid active ah shaqeeyna in times waqtiyada wuxuu shaqeeyaa kaliya emergency or stress yani waxa weeye xiliyada xaalad degdeg ah jirto ama ku adkayn jirkii uu markaasi ulays badan markaasi ama dhibaato badan ay jirto stress qofka hadii uu dareemo maskaxi ahaan when the heart rate marka garaac wadnaha aan breathing rate iyo heerka ama xadiga garaac wadnaha ama heart rate ka iyo sidoo kale breathing rate xadiga neefsi increase uu kordho xadiga
neefsiga iyo xadiga garaaca markii uu kordho maxaa ka dhacayo autonomic nervous systemka sympathetic nervous systemka ayaa wuxuu noqonaa active ayuu noqonaa waana mid markaasi aad u shaqeeya ayuu markaasi uu noqonaa nooca labaad waxaa la yidhaahdaa autonomic nervous systemka labada baranti uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa parasympathetic nervous system ayaa marka layiraahda waxaa layidhi is most active kanay wuxuu inta badan active uu yahay ama uu shaqeeya uu firfircoon yahay when the body relaxed marka jirka relaxation uu sameynayo uu dhaqdhaqaaq uu sameynayo it counter isaga wuxuu tiriyaa balances dheelitirnaanta the effects ee saameynta if the sympathetic system haddii hanaankii hore ee sympathetic nervous systemka markaasi uusan balancing garaysnayn isaga waa uu tiriyaa wuxuu isku dayaa inuu balancing ku sameeyo and restores wuxuu dib ugu celiyaa the body jirka to resting state xaalad nasasho iyo markaasi uu geliyaa after stressful experience markaasi stressful la qaatay daal badan ama shaqo badan marka jirka uu sameeyey kadib ayaa jirkii wuxuu ku celiyaa waxa loo yaqaana resting state xaalad markaasi nasasho ah waxaan filaa markayna cashirkan aan soo qaadanay wax badan markaasi laga fahmay markane aan aadno qaybta questionisko markaasi a su-aalo su-aasha koowaad waxaa la yidhi the PNS prefrontal nervous system way consists of what muxuu ka kooban yahay cranial nervous iyo spinal nervous way differentiate kala soo cranial nervous iyo spinal nervous mid walba waxa uu yahay wax ka sheeg how cranial and spinal nervous are there in human body imisa nervous oo maskaxda ka farcama iyo sidoo kale imisa nervous ayaa markaasi ka farcanta ee spinalka ama xangulaha su-aasha afaraad waxaa la yidhi motor neuroniska laga helo ama unugyada dareensidiyaasha ee fariinta kasoo qaada maskaxda kuwaasoo laga helo in the prefrontal nervous system laga helo habdhiska dareensidiyaasha darfaha laga helo can be classified waa la kala ablaablayn karaa fada si dheeri ah aspiin waxaana loo kala ablaablayn karaa wat maxaa loo kala ablaablayn karaa su-aasha kale ee shanaad waxay ku leedahay what autonomic nervous system caries autonomic nervous systemka isaga muxuu qaadaa halkee ayuu kasoo qaadaa halkeese ayuu markaasi geeyaa su-aasha ugu dambeysa ee lixaad waxay ku leedahay there are waxaa jira two branches labo fara oo autonomic nervous systemka uu leeyahay what are they maxay yihiin waxaan filaa markayn cashirkan iyo su-aalahan si fiicanna loo fahmay intaynu kusoo gabagabaynayna casharkeena intaan ku kulmi doonaa casharkana casharka xigane waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.